KNN wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu horan u goone aqoonsi baan doolina adna habartayni ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaa he adna maxay kula tahay boowe aa federal ina adeeray adigana ma qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leedaa arreer kala maano anshidanta waa u shidanta hay xagee ka shidanta hay arada qiicna uma jeeday sabta meeshii ka shidanta intee waaye war maad matoweydirka ka shidanta hay war naga tag kulanka weyn ee Manchester United ka shidanta hay war shidantaada ma ogey barkinta hoose budkayga soo bixi waa shidanta aadna dhahdeen xayeen dabka hadheer la shidayo xawsay aan ninka hada budka qaada rabayo ku dakhra war meeli ka shidanta hay tani siin sheegay shameerko ay dhagansada madeeyo yaa dameer leedahay oo ku dhagansaha maalinta haweenka adduunka 8 Maarso hanoolato yalla erajiri geeko oo kale haytii waana 8 Maarso maalinta haweenka adduunku waaye marka shidanta madanisiin la bilaantaan shidanta wadaayay war haweenka maxaa u shidan guriga ay dabka shidan jiraan ee caruurtooda ayba ka tageene war maalinta haweenka adduunka 8 Maarso waa halka maalno ay haweenka leeyihiin ha iska buran burano ha iska sirowano ha iska babashalane kalaxda hooyay la aanta ashala maunaaye ruuti ha bashigine lelelelele war maalinta san faraha wariya farahna ka heeso wariya war 8 Maarso waba garanay waa maalinta haweenka maalinta ragga xageed ku sheegteen warniyo 8 Maarso lufteeda ayaa ragga looga maarmin inta kale nawaabo wadahay oo taasta surka mi ku qoranta war maalinta haweenka adduunka 8 Maarso oo la bunbuniyay asalkeedu waxay ka timid wadamada reer galbeedka laakiin islaamku xuquuqta ka badan ayuu haweenka siiyay ragana waardiye looga dhigay oo dumarkay ilaalshaan waa la galbiyaa hooyada xajka aadaysa waa inay wadato waardiye raga qiimo ka badan waxa islaamku siiyay lama sii karo dumarka war may leeray ha quraan agorade ma buko agriisada waa ka wiin bilaantaad waad iyo hayta walaal ka sheegayto ogol yiina he kiirasiina war waxa la yiri Soomaalidan abaabulan buuqiyo ololaha maalintay adkaataan ku arkaa fagaare maana eri islaamaha aqalkiina joogo u adeega odayada masa aya diinbay ku arkeen aqbaarta warreer kale maano war ma haysane tiix shaakir waa booday haye he haba booday intow ka booday ama u sajabay gamaaska galka ayo miyuu ka booday oo xirada shii abdulli maas u boodina sheekh shaakir war booysta sidaa dufanteen ma hane tu show yiri warka naga dhageysta sheekh shaakir isagoo garow jooga wuxuu soo saaray warqad uu ku saxayay madaxweynaha galmudugay inuu yahay wixii hara barankii ahaayeen miyuu yiri aryaanaha ballantii waa ka baxo beentay cadle waayo maymuun biyo ba horay u tiri war waxa kale la yiri adduunyada waxaa ugu shar badan sheekh siyaasi ah saxdan degaba ma garan wayna kaashisheysa wayna kaashisheysa miyay mare sidan waan aqaana sidana waan u garana hadayga antu saantahay sirbay irib kuleedahay nima jirto war warka ay dhex gelinine sheekh shaakir wuxuu kala yiri dagaalkii dhusmareeb ka dhacay waxaa lagu xasuuqay dad shacab ah iyo culimada diinka ahlu sunna mid kale wuxuu yiri dawladda turkiga ha ka dhaxdarto kaalmada ay siisay dawladda soomaaliya ee waydan loo isticmaalin lagu la dagaalamo siyaasiyinta ka aragtida duwan dawladda hayee ahmed madobe miya farriin qoraal ugu diray oo saas dhay yiri war madaxtooyadi garow miya midkan laga furtay war sheekh shaakir waxa kala yiri qofkii gobolada dhex loo adeegsaday culimada diinka ahlu sunna ee dadka shacabka ahaa qof sunnah ayuu ahaa hay'adaha caalamiga ah wuxuu ka codsaday inay baaritaan ku sameeyaan hubka war hubuli yeel iskirid jiray ha daawun ma hayne shalaad kaashada sun ku weelay aryaadaha nin halu ka maqan tahay qorof oo gacanta galshaa la yiri oo wadaad ka dilas ma guntigu u xirti miyaa dagaal war war ma haysiin waxa muqdisho yimid wasiirka arrimaha gudaha ee dalka kenya cabdirashid jiramuu keenay aa qaadka kenya
الله توجيه دباتو دتك كوهاي ارا وزيرك مقدش اي ماده محمد احمد مداو ما اسمك كيلك يهينه وروانو والته وزير غارما غوداه دلك كاين وحو يري وحان مقدش ويمد سيدي مدحوينه فرماجي وركياتا اي ودا هاد لهاين انو دجل لهاين حالته كتاغن حدوده ارياندا هادن كون كو وريرين وزيرك ارماها غوداه كينيا وحا لا يري هو وريري انت كوابحو وجهك وارجيا وريري يا كوابحو وجهك وارجيا هيا ووو طيان هو تمكسان لكن ما ما هي اوكدلي ما لي ريك اساسنا وريري انت ولا هلا ازو وريري ور وزيرك سو ديبي وا وزير خغينك ارمها غودها جوبلان عيدما دوله بلد حاو جوغونا سو ديبي غدومي خغينك غوبلك غدو حدلنا و خيري وزير خغينك وا سو دوي dolo wan geenni warna ma yaa warma haysane maanta wafdi ballaran oo ballaran oo weyn ayaa dhusmareeb gaaray abow abow wafdi go haba ballarada meega kilo la ekaaya tiri habarteeye arabi bahdi balad weyn ma la ekaayne wafdigas war wareerkay qeylada iga dhaafe wafdiga waxa kamid ahay tanatar jawaahir ahmed ilmi haye gudoomiya xogaga wadaniinta haye iyo abwaan qura oo la sheegay isaguba inuu xogaga wadaniinta ku biiray wala la la guriga fuuladi dad heegow dumay dhagiri war ku biirtaanka xogaa wadaniinta qof walba waa isagyarkii warnimay waxaan idin su'aalay hadal aan gar ahayn hadii goobta la keeno dadku way isku gafaayeen waxa guura u duulay gulwadeen admiya oo hada waan guure ma guura gareen oo noqde war dad walna tiin niki xogaa wadaniinta diyaarad la raac kamid miyuu noqona wariya walba ma sheedi sisin dhatee walaay ka jiro sisin leeyu wariyaala waa iska buuqaysane xogga aan wadaniga ahayn waxa geed jooga dalkeena war waxa toontaan sheega magaca toontaan la baa cid xog meeshan ku joogi kartaa jirto arada war la yaab laana idin haya idigaysta haddaan arki jirteen shacab jidadka laga xirto maanta xilli baanadi ya jidadka laga xirtay haa waxa la yiri geerida galbeed laga sheego gondahaaga ka fiiri haa wal gadgadigii laga doonto lay ma aha waxa kala leeri xilli baana waxa la qaado war waxa la yiri dab waraan ahayn iyo ninkii dhagar ku sheekeyay oo taa isaga dhiradoon maalin qura dhaafin oo dhaar ku sii biirsado dhug iyo manka war madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan uu yiri in xilligan dalka dagaal sukeey uu ka dhaco waa nasiib xumo dhinacyada gudaha ayna waxaan u baaqayaa in dagaalkaasi si degdeg ah u joojiyeen ayuu yiri dadkan la hadlayaan lehen duhiyo iimaane bal inay dal fooftahay aqliga dooni laga saaray wixii jaray digay bay digay janaysaa yari abwaan sultaan timaad reer madawiin abdugaasin may baan sheegay dadku islaala loo dhegma leh midda kale waxa hore loo yiri hadal waa yeel hadii la yeeli lahay wax harda waa ma cunteen war madawiin abdugaasin hadalkiisu dardaaran buu ahaa waxaana kamid ahaa eray aan laga tagi karin yiri dambi aan galay baan haystay Soomaaliye Ilaahay u laabtay isnaafiya warwar ma haysan cudur corona viruska adduunka ku fidayay wadamo badan oo caalamka ay u gaar haddana wuxuu aad ugu siifaday Italiyaaniga iyo Mareykanka dadkii laga helana waxa ku jira leeri saddex qofood oo Soomaaliya hayay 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 kasoo kuday hayay ma inohe lamaa adduunyada corona ka cabanaysa Ilaahay nooma keene anagana qaraxana rugi war waxa la yiri war ki Soomaaliyeen u nahay duudi Nabi Aadan ana ka hadda dadnimo fiican baa la isku dilayay maqaar baa dugaagtiya dhaleen qolo kale oo daahan maqaar baa dulobo ka tagay diinti Nabigeena maxaa la isku dilaya maxaa kiciyay duulaanka madalkaan qeyraad iyo lahayn daawo iyo xoolo miyaan dahab ku sheedeen oo waad na dilateen hala dumiyo hala dhis hadana hala dumiyo hala dhis ku soo jir jirne haad sheegaysi war langili dilu duugay may taasi in godorona abdullo dogti tagay kontan bati war hay dhahay dulmi iyo fanniya damac iyo hawa aadmiga dunsha aryaadaha sida qurba joogtiyad madaxa soo wada xirateen xayta beriga kuli gurguro ga amane er korto war maha balaayada allah idin ka haye Shirkadda Baraka waa shirkad ganacsi oo ku shaqeysa habka online-ka. Waxaana maalgashaday bulsho badan ee aadna ku biir. Baraka waa bishaara baraka leh beesadaad u dhiibtaana waa badbaado bil kasta ku badanaysa. Waa business adduunyada ku ballaartay ee ku biir Baraka online.
كلمية نيز ندوك وحاي كور جلين إيسا إذا عادها عادي استي باهين تا غوز غوز يدا فريمها إيا إيدا هيدا إذا عاد كلمية ودياري سيريغ استياشي إذا إيا معاميشي إذا قناعسي إني كوان توبان حقوق وحقوق أقار إذا عاد كلمية كنا بحيسي مسكح مرق إيا مال لمن استعمالي كروفة سحلاان دقنين هادا باور باهين تي أنكهارين فالكاسي بلالقادة وحان لاتيقسان دونا شرعيقا dardaaran hadii aad dadaashin waa diyaarsan kartiin dib ugu laabta naftiina ogow wax aadan lahayn kuma qancin kartid dhageystahaaga ee ku qanci waxaad leedahay gacansiin waxaan diyaar u nahay idaacadii xayeysiimaha goosgoosyada iyo fariimaha ay sameeyso KNN naga codsato inaan caawin doono KNN dadala uu gaara KNN kulmiye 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 aad waa kulmiye